قدومي وانك سلام اسكو ورن ساتاي ادي يا الحمد لله وانت قاعد هذا مش عندنا رئيس الوزراء بقول فيه بقول الحمد لله دقمو بحضر لي رادو او جيسينيما كو عام بحضي او رنتي صوماليا او هرسيدي اني قوليستو اياد قدومي كتاي مركا ادوغونا جيسي باتاي مرات بادات قدومي كتاي حدنا عاد صفقه ورا كجرتو وان كو عام بليينيا نمبر 1 هرت دواش وحاوي ومجاهدين جهاد بعد كجرتان دمانتين الله يدنك اقبله امين امين نمبر 2 waxaan rabaa inaan aan ballan qaado dawladda Soomaaliyeed waa idin la jirtaa garabkii inay taagan tahay dhinacii inay taagan tahay waa ka go'an tahay dagaalkan in la wado oo u socdo oo dalka laga xoreeyo oo diinta ay kharibeen laga xoreeyo oo khawaarijtaas meel la saaro umada Soomaaliyeed laga xoreeyo dawladdu waa ka go'an tahay waana idin garab taaganahay ma sha Allah adiga waad ku mahadsantihiin naftiinaad horeysaan xoolihiinaad horeysaan shacabka Soomaaliyeedna dhamaantiis idinka idin fiirinayaa waana idin daba socdaa waana idin garab taagan yahay meel kastuu joogo kii aan garabkiina ka bilaabinna meeshii uu joogay uu ka bilaabayaa marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul baa u soo hoyatay wiilal baa inaga shahiidi doona horeyna boqol boqol bay inooga dhimanayeen laakiin innagoo khawaarijta la jihaadayna midka shahiidaya ha ku shahiido runtii waa guul idinkaana horseed baad ka tihiin waxaana rajaynayaa ilaahay idinkiis in Soomaaliya si degdeg ah looga wada xoreeyo waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo waxaan rabaa runtii inaan idin cadeeyo inaan idin garab taaganahay wasiir al-cadaala waa idin la joogaa kuwa kalena way idimaan doonaan annaguna waan imaanaynaa ilaahay idinkiis hadii ilaahay iraado xildhibaan saadiga uu nala joogaa ra'iisul wasaare aad iyo aad u mahadsan tahay allah ku sharfo runtii inagu dee waxaan isku xilqaanay inaan maaragtay cadowgaas soo jireenka oo xukuumadda umadda Soomaaliyeed aanu la tacaalno deedna haddii maanta dawladda Soomaaliya ra'iisul wasaarihii waqtiga noogu jiro u ballanqaad noo sameeyeen aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa haddii aan wax yar dib ugu laabano deegaanno fara badan ayaa saaka la maray oo la xoreeyay ilaah ku mahadsan ilaa iyo 10 tuulo saaka la maray oo la xoreeyay marka ciidanka ka deegaanka iyo kan dawladda guud ahaan iyo gaar ahaanba niyadooda aad bay u wanaagsan tahay way ku faraxsan yihiin in maanta la dagaalamaan khawaarijtaas waxay ku faraxsan yihiin in dawladdii Soomaaliya oo wasiiradii iyo xildhibaanadii ay soo dirtay ay garab taagan yihiin dagaalkii hoggaaminayaan marka insha Allah moraalka iyo ummadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay xildhibaan Saabir ra'iisul wasaare waa mahadsan tahay waa kaaga mahadcelinaynaa dhiirrigelinta iyo taageerada iyo waxaan ku biraahdaa shaqada adagoo dowladdu ay halkan rutiisa ka wado annaguna hadii ilaahaydmo waan bin iyo waxaan maaragtay la daba joognaa wixii kaleeto tabarteen ah waan ka caawin karno shaqo fiicanana la qabtay runtii sidaas uu gudoomiyuhu kuu sheegay weeye insha allahu tacaala wax dhimana waa soo afjari doonaa biidnillaahi alkariim xildhibaan aad aad u mahadsan tahay waxaan rajaynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay kugu daydaan waxaad u tahay hormuud adiga hadda waxaan la hadlayay Malik oo asagana Hiiraan safka hore fadhiya adigana halkaasad safka hore ku jirtaa waxaan runtii soo jeedinayaa codsanayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay ku daysadaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan hormuudnimadaas aan kugu aqaan runtii waanad ku jirtaa waxaan rajaynayaa in Ilaahay ajri iyo thawaab ka siiyo hadda dadkaagiina waad xoranaysaa matalaada dhabtii waa midaas aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan kulligiina waan idin ducaynayaa allah idin barakeeyo allah idin guuleeyo guul baa idin rajaynayaa applicationka BC waxa uu kaa caawinayaa adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada inaad ehelkaaga lacag u diri karto loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa taleefankiisa gacanta fadlan kala soo deg play store ka ama app store ka